shirweynaha dhalinyarada beesha Soomaaliyeed ee ciise gobolka City ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Diridhabe waxana ka soo qayb galay ogaasiyo Salaadiin madax dhaqameed iyo marti sharaf kale waxana ugu horeyntii shirkaasi lagu furay heesa gubaabina oo ka hadlaya taariikhdi iyo raggii hore beesha ciise durkiye ahaa iyo sidoo kale dhidibada u taagay sharafta iyo qiimaha ay beesha ciise ku faanayso waxaana shirkaasi ugu horeyn lagu furay duco uu duceeyay kadibna waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyay ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim oo ka hadlay doorka dhalinyarada iyo howlaha laga sugayo bismillaahi raxmaani raxiim marka hore waxaan salaamayaa guddigii qabanqaabada dhalinyarta guddigii guud ee ayshaca lagu doortay odayaha Salaadiinta dhalinta ergooyinka degmooyinka gobolka City iyo xaafadaha kala duwan ee dadka ka yimid waxaan ugu salaamayaa salaanka islaam asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu marka maanta aad baan ugu faraxsan inaan ka soo qayb galo dhalinyartii beesha ciise oo shir maanta ku qabsanaysa hoolkan ogaas xasan qaraash oo kaga tashanayso aayaheyga iyo danteeda horta aad baan ugu faraxsanahay waan ugu ambaryay inay guddigii soo qabanqaabiyay ambaryo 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 sidaad ogsoontii shantii sare imika aan ku jirnay dhibaatooyin aada u fara badan ayaa dalkeeni iyo dadkeeniiba ku habsaday oo ilaa imika aanan dhammaan dadkeeni iyo dalkeenu loo baahan yahay dhibaatadan ku jirna cidaa maanta iskaga waramayn ma jira waan wada ognahay midba meel umuutu qaban kara ka qabanaya dhalintuna kolay may dadaashay oo ururo badan bay lahaayeen maanta waxaad u joogtay waxaan u malayn in xooggeenii iyo maskaxdeenii iyo maalkeeni inaad midaysiin ood isku timideen intii meelahoodaad kala fadhideen aad ka soo laabateen ood maanta meel midaanta sidaa baad wax ku qaban karaysay annaa la isku tago oo meel midaanta wax laga qabsado oo laga tashado sidaa baad dadkiina iyo dadkiina wax ugu tari karaysay marka inaan taa xoojisiin baan ugu taageersannahay haddaan aabayaashiina waxaan iga dhigaynaa waxaan maan iga dardaraynaa khilaafku waan ka soo daalay oo khilaaf aad u fara badan ayaa beesha mareerka ama dhalinyarta way ku soo jireen inuu maanta ilaahay dabeesha naga lacsho oo shirkaad maanta fadhida ilaahay khayr ulahay ka soo saaro kole inuu shirkani khayr leeyahay waxaa caddaynaya maanta saaka roobkii bilaabay naxariista ayaa inbaa aqbalaya shirkan ayaa hadda caddaynaya markaa dhalinyaro waan garab joognaa dadkiinu miin baahan yahay dalkiinu miin baahan yahay ina aad ka baxdin qabyaaladda hoose ama wixii siyaasada ama wixii qurun ah in midnimadiina aad adkaysiin sidaa baan dhulka kaga baxaynaa marka dhalinyartu wixii kaalinteeda ka soo baxdo aabayaasha ka soo baxaan ee hooyooyin ka soo baxaan waxa isku darsan inbaan wax qabsan karay haddii aan tafaraaru baan yeelnaase waxaan qabsan karna ma jiro marka midnimada noo adkeeya dhalinyaro midnimada noo adkeeya inshaallah midnimadiina markaad nagu adkaysiin iyaata soomaalida ragga walaalaha nala degan ee ama dadhaba nala deganaada ama gobolka iyaad wax ka qaban karaysa waxaad sali ku noqon kartiin soomaalida deegaanka oo dhan inaad martigelin xagga ku samaysin ood isku xidhin oo midnimada adkaysiin ma marka inagu tii inaad adkaysiin eed inagu dhexdi inaad adkaysiin marka midnimadiina adkeeya waan igarab joognaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu kamida Salaadiinta sidoo kale qaar ka mid ah marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay isugu jiray Salaadiinta beelaha kala duwan ee lagu marti qaaday ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay bismillah waxaa aad farxad u ah in maanta hoolkan markii labaatanteen aan kaga tashanno gaar ahaan danta beesha walaalaha iyo ciise iyadoo aan horey ogay waqtigii hadda ka horeysana halkan ay dhalinyarta firfircooni barbaarta ay taladii deegaanka dhan halkan aan dowladeedii in lagu dhiso aan go-aan ku gaadhay ay kuna dhisantay marka koowaad waxaan salaamayaa qabanqaabayaasha shirka ay ugu horeysa dhalinyarta
قبل كيتا درنا وبي في الفرعون بيشا مرت الشرف كا وبوه الرئيا وقاس كا بيشا عيسى وقاس مصطفى محمد إبراهيم يقول لي عيسى وعندك هو بعد ثلاثة درنا بالله قدام بيا وحق كلام سلام يا سلاطين تا أي كم دين سلاطين سوماليات كسو قايب كشي دنتن لغاقات الشانا يو آيا عن الير تصماريات قارهان الير تعيسى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حتى كبت بسلام وحا وحلقو قبصان كرا من نمو لو قولا يهي سومالي نمو لغاب اللابو أقل كل ماتو حدود إلا حدود وأنا أقول لك أن إن أي تاي تي كسو بحيسي غوامضا يدو نوغنا هاي حتى كورس وهي قبصدين أو ميرا دالا وحان كبورينينا أما نسكو غرب تاغينا حتى أنا هاي دقنكي إن أي وحي قبصنا يانا غرب جوك سنو سايدا تسوماري دا ميلو غارسيان وانا نوناينا غارسينا يانا ليرتاني وحانا كدر داريا إلى كابل لابان سيدي مركي هوري بربارتا غوبل كاسيتي يتدير ربابا إلا هير مدحويني نقارسيين إن مانتنا يكون عليان أي قارسيين دقمدا حقا نوشي شاسا غوبل كاسيتي إلا دقمدا ما يسو وشي شاسا تولادا وشي شاسا مقابلها هاردين إنا يقوديا كاسميان يسكوحي ران هورتا مركات دابدين ناوبي يران Soomaalida kale waa la idin fadhiya anagu hadaan dhaqan kana ma dadka cirradani inta badan xaq qabyaaladaan u badan Soomaali hadaan nahay laakiin waxaan hoggaamin kara ee waxaas naga soo celin kara waa dhalinyarta shirki Sultan Abd Abdoosh lagu dooranayay hadalka waan ku eelshebayahay horta fadhiyada inaan badsano waa wax noo fiican ummadu iyadoo kala diina oo kala hadaf iyo hal magac oo salaadanka soo qaadan horbada oo jaarnay waad aragtaan شركة دارت دوانا ني على مسيم فرنا الله يا تسارن أو فرنا وحالة معصومين كي وش شيء أو قال يا كي وش سكية نقرب دقنا يا مسلمة هل هذا فيكم إذا يسيين أنا أقول هنا أساس نقولنا هذا الكلام بدنا هذا الكلام ني قال أدو كهر يا ذلك كف أهلي وايو ولكن محمد آدم بلا أذ بنسكو كرنا هنا حل كدير نبي حل كديجان كمان بدل ما كسر هذا الشغلنا يو آذن الله عليه aad baan idin salaamayaa waxaan oran lahaa dhalinyartaasi sida ay hadafka uga dhawaajisay in ay nagu gaarsiiso halkii aan rabnay oo ah sida maanta halkaan u fadhina Soomaaliya inay halkaas ugu keenaan midayaan waan ka codsanaynaa waan garab joognaa aad iyo aad baan idin salaamayaa gaar ahaan ugaaska beesha ugaas Mustafa Maxamed Ibrahim assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh gudaha shirkan ayaa waxaa gabagabadii lagu doortay 16 xubnood oo dhalinyaro ah oo noqonaysa gudiga dhalinyarada beesha ciise isla markaasina ka shaqeyn doona ulaha midnimada iyo horumarinta dhalinyarada kala duwan ee ku dhaqan degmooyinka iyo sidoo kale ismaamulka diri dhababa